السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هانتين با أخيارت هودا نقدا ونساي كسور وادا وامتيا نوغو براتين وروحي نقسو غاري ديگانا دا سومالي دا يا عالم كا واركو وحاودي كيمن يا حروت تلفيشة كيستار كولا ياي مقالة هرقيسا واركا هدير ربي نمو واحد لسعودسين يا أنيقو حمسة كام حسين حمسة هو قدو بداد واركيقا كوم أغلي دونتان داوضي الوحا كمدا odayaal iyo wax garasho jiray ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ka mid yihiin xisbiga mucaaradka wadani telefishka Starna waxa uu ku galay xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Burco iyadoo waqti roobaadkii uu hadda bilaabmay wasiirka dawladda wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland waxa uu kormeeray goobaha sahaminta shidaalka ee gobolka Saraar. Xisbiga mucaaradka wadanina waxa uu taageerayaal ku soo dhaweeyay deegaanka Wadaamago. Magaalada Beledweynena waxa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo idaacadda wadaniga ee magaaladaasi. kala qaybsanaan ayaa soo kala dhex gashay guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Dawladayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan dawladayaal intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.